maanta waxaanu ka hadli doonaa laba qodob. Labada qodob aynu ka hadli doono waa ninkan aad arkaysaan Xamse ee noqday nin taageera argagixisada. Waana nin qodobeynaya mid mid baan igu kala dhigay. Iyo ninka kale la yiraahdo Cabdullaahi Cusub la Siyaad kana soo jeeda beledweyne ee u gafay shacabka Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Soomaaliland. Ugu horreyn, horta waxaan hambalyeynayaa xildhibaanada Soomaaliya ee mooshinka dardargelinaya oo hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Soomaaliya ee Xamse laga keenayo. Haddaba marka aan leeyahay Xamse, waa nin ku sutan argagixisada, waana nin qodobeyn. Xamse sida la socotaan, markiisii hore wuxuu taageeray oo soo dhaweystay nimanka argagixisada ee bariga gobolka Sool jooga oo Cabdimadoobe hormuudku ka yahay. Haddaba cidda argagixisada loo yaqaanaba nin fasiri. Haddaba argagixiso waxaa la yiraahdaa dal dhisan oo maamulkiisa iyo kala dambeyntiisa leh cidda rabta inay burburiso. Waayo Xamse waxa weeye waa Prime Minister of Somalia. This man is a tourism man. Waayo wuxuu taageeray argagixisada bariga gobolka Sool, daraatoolana wuxuu taageeray nimanka Falastiiniinta la yiraahdo. Waayo dal dhisan ciddii ku duusha waxaa loo yaqaanaa inay yihiin argagixiso. Marka idinku ma wanaag baad ka sugeysaan ninka Cabdimadoobe oo argagixiso ah ee ma garanaysaa shabaab ahaa ama Al-Shabaab ka mid ahaa taageeray dee Falastiin inuu taageero iska caday markaa, oo haddee lala yaabi maayo. Oo waxaynu ognahay Soomaaliland oo dhisan oo Soomaaliland oo horumar ku socota waa ninka soo dhaweystay argagixisada bariga gobolka Sool. Marka ninkii isleh wanaag buu sameeyey, caalamkoo dhan baa ka hadlaya, caalamkoo dhan baa buubuuninaya. No, that's why Prime Minister of Somalia waa tourism man, waa argagixiso weye. It's not good man, this is bad man. Waayo wuxuu u taageeray Falastiin wax kala mahwa huginta ma garanaysaaye nimanka argagixisada ee bariga gobolka Sool jooga ayaa ka horreeyay u taageeray, markaasoo maantana taageeray nimankan Falastiiniinta la yiraahdo. Maxaa ka qusaya asag? Wax alla wax ka qusaya baa jirin, laakiinse waxaa caddayn ah in ninka xilka laga qaadayo xukuumadda Soomaaliya dhexdhexaad bay doonaysa inay ka noqoto. Kama uusan noqonno wuxuu u bareeray inuu yahay xajir, wuxuu u bareeray inuu wahaabiyiinta la jiro. Annagana horey bay inuu ogeyn, horan la soconnay Xamse inuu ahaa nin argagixisa, Xamse inuu la shaqaysta argagixisada waynu ogeyn. Markayaan waxba lala yaabin laysal wasaaraha Soomaaliya sidaa yiriyo Falastiin buu sidaa ku yiri. No, waxba kama jiraan, waayo asagaa ah argagixiso. Wuxuuna kasoo bilaabay geeska Afrika ama Horn of Africa, argagixisada joogta ayuu kasoo bilaabay inuu contact la yeesho, khaasatan East Sool oo Cabdimadoobe hormuudka ka yahay. Markaasoo maanta adduunkoo dhan buu isku soo jeediyey. Soomaalidu waxay tiraahdaa geelow waxaa daaqda daaqda maalintan ciin daaqdaa lagu yaabaa. Haddaba maanta haysataa waxaanu leenahay baarlamaanka Soomaaliya ninkan xuduuddii siyaasaddii buu dhaafay, muushinka aad ka keenaysaan waa nagu mahadcelinaynaa. Taas marka halkaasaa kaga gudbo ninka argagixisada ee Xamse Cabdullaahi Cusub la Siyaad waa ninkan aad arkaysaan wuxuu kasoo jeedaa beledweyn. Bal horta hadaladiisa ilan dhagaysta. Haddaba Khartoum State
nimankaasu waxay leeyihiin aqoonsi keliya ma ahane yacni billad sharaf qaranimadii soomaaliya ayay xooggeedii soo celiyeen midnimadii ayay xooggeedii soo celiyeen anigu marka ninkii qabiil ama reer mucaarad waa ahaan karaa laakiin dalkan kala goynayaa ninkii yidhaahdaa oo idin aniga waxaan u arkaa inuu yahay dee nin waddadii saxa ahayd ka leexday una baahan in gacan bira weliba laysaga qabto owda waxaan qabaa inay maxuu ahay way haddaba cabdullaahi cusubla siyaad wuxuu ku soo meeraystay somalilan somalilan daw ugu furan baana jirin asagoo odhanaya nimanka huuganta waan u hambalyeen oo maxaad u hambalyeen horta waa niman somalilan deesara waa niman ku jira juqraafi ahaan somalilan wax midnimo soomaali ee ayaga gacantooda ay ku hayaana ma jirto laakiin waxaan kuu sheegayaa ama dadkan soomaalida waxaa la yaab leh reer sool iyo reer owdal bay ku soo meeraystaan laakiin waa dad somalilan deysara hadaladiisu waxaa ka mid ah oodolna inay raacdo tog dheerna inay raacdo marka adiga mid baa kuu sheegay cusubla siyaadu magaalada beledweynead ka soo jeedaa ee soomaaliya reere ka mid a reeraha soomaalida ayaa gun kaa dhigay 9 bilood allah irxam raaximiin ee cismaan xasan cali cismaan caato oo ah nin habar gidir ah oo weliba sacad ah weliba jufadoo ka dhashay ee reer hilowle ayaa 9 bilood ku haysatay adig kaa dhigtay gun ku barakicisay kaana dishay 1260 marka nin laga dilay 1260 ee la gumeeyey ee jufo yaroo sacad ka mid ah gumaysay inuu maanta somalilan halkaa usoo fadhiisto asagoo odhanaya waxaan u hambalyeen nimankan hugantee la baxay maxaa la yidhahdaa maxaa la yidhahdaa maqaatuma waxbaa lagu sheegaa eegada ayaan u hambalyeen oo dadka kale waxa weeye waa soomaali diid oo magaras reer owdalna ma garanaysaa ayagoon ha ka go'aan inta aad ku mashquulayso reer somalilan war waxaa talo lagaaga baahan yahay magaalada adigu aad ka soo jeedo horumarkeeda in aad ka hadasho oo waxaa lagaaga baahan yahay raggii kaa dilay 1260 ahaa 1260 kaa dilay ee gunta kaa dhigay horta gunnimada inaad ka soo baxdo oo waxaynu ognahay in adigu siyaasadda aad ku fashilantay oo waxaynu ognahay in aad tallaabo qaadi karaynin oo waxaynu ognahay adigoo weliba si qaawanba kula hadlay adigoo reer xawaadla ah oo nin meylo samaalo ah jufay yar ee reer hilowle la yidhaahdo inay gun kaa dhigtay 9 bilood ku haysatay 1260 qofoodna kaa dishay